wasiirka xogeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka soomaaliya mukhtaar mahad daawuud oo ka mid a musharaxiinta u loolamaya helidda mid ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee dowladda federaalka soomaaliya islamarkaana ku mateli doono dowlad goboleedka jubbaland ayaa soo gaaray magaalada kismaayo ee xarunta kumeelgaarka ee dowladda jubbaland waxaana gegida diyaaradaha ee sayid maxamed cabdulla xasan kusoo dhaweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan soo dhoweyn kadib musharaxa ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee degmada kismaayo kulankan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa ayagoona musharax mukhtaar la oga baryey inuu ku guuleysto xilka golaha shacabka ee uu ku mateli doono jubbaland yaan ku soo dhoweynaynaa waxaan ku soo dhoweynay magaaladeena kismaayo yaan ku soo dhoweynay waa kuu ducaynaynaa maanta waa soo dhoweyntii wixii kaloo mawduuca isagaa ma taqana yaa inoo yeedhan doona waxaan leeyahay walaalkay soo dhowow soo dhowow waxaad u imaatay dalkaagii dadkaagii oo ku jecel waxaan kugu soo dhoweynaynaa kismaayo waa inaad gabdhihii ogaataan waxa idin garab istaagay ee maanta kismaayo taagay ee dhisay waa haweenka soomaaliyeed idinkana gabdhaha qiimeeya oo gabdhaha intaad qaadaan ku dara wixiga na qiimeeya oo sharaf noo yeela adigana xilka kii ku guulaysta oo hel allah kaa dhigo assalaamu calaykum ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan aqalka hoose ee baarlamaanka federaalka soomaaliya mukhtaar mahad daawuud isagoona u mahad celiyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee soo dhoweeyey islamarkaana ballan qaaday haddii uu xilka ku guulaysto in uu wax badan ka qaban doono baahida bulshada iyo mid deegaanba sida sharaftale iyo qiimaha leheed ii soo dhoweyseen waan idinka mahadinayaa xaqiiqdii aada bay waxay idhiirigelinaysaa muxuu ahaaye kalsooni isiinaysaa dad badan oo ehel ah oo soo dhoweynteeda u soo baxay markaa arko dhiirigelin bay isiinaysaa aada u weyn waxaan ku ballan qaadayaa gabadhii dhahday gabdhaha maad fiirisaan run weeye mar walba adduunka ilaa maanta ilaahay abuuray xaawee aadan ilaa maanta raggii gabdhaha way sahaysteen raggi iyo dumarku way sahaysteen mar walba ragga wax dhacahay ani aabba shan gabdhoo dhalaan ahay waan garan kara gabdhaha qiimaha ay ku fadhiyaan marka waxaan rajaynayaa wixii mas-uuliyaddeeda ku siman ama garashadeeda ku filan inaan u hiilin doono gabdhaha xaggoodaan u badnaan doonaa xamed cabdi yuusuf jubbaland tv kismaayo